هيدا مارينتا مسيبوين كقران كصوماليا ده صدمة أيام مانتا وحي مجالة مقدشو سو غارسيسي ده وعيا ده قار كم ده داد كي ريد كاها يدا غالة ده لاسعانة وتكسو عضو وحيا لده كسو غارتي تيرا ده وعيا ده داد كقبي مقدشو لسو غارسيا يا غار يا طبنقف او ميد كمي ده وعهان وغيريو دي ده وعيا ده نوحا قرون كادن عادي كغهر تغي قدومي كحيقين كلا باد يقولها أقل كسره ايه بارهمان كجمهورية ده فدرال كصوماليا عبد الله علي حرسي تمع ده قدومي هاي ده مارين تمسيبوين كقران كصوماليا مدني محمود مع عبد الله حلي بانو اقاسمه قودي هاي ده مارين تمسيبوين كمدني عبد الرشيد محمد حسن عبد العزيز آذن مختار لطليه قدومي ها بارهمان كفدرال كصوماليا الرماه سياسة ده مضح عافمات كي هاي ده مارين تيمسوليين كلا قدومي محمود مع عبد الله كور بحيدا وعيضاً أيا وحا وشيغي إن أود والبا أوايا لهايد هايد دمارينتا أيسكو قيسي سيدي داد كاسي صوماليا لوو قرمان لها لو نباها يايا حاتن قرمت بلارن أيسكو قجرة دووين يقلب عافماد واحد أركتان أوتا رمتي مالينت ديار دي طبناد وداوا يو بدأينا مانتا هالكان كيرينو واحان كحوم هاي واحا لاستعانات كسوحدو een runtii anagu ka hayad maareynta ahaan waxaan isku daynay inay dadkaas ay helaan wax laalo wixii tabartayna aha ama hanqato dawadi ama hanqato cunadi wixii laga gaari karo een haddana ka harimo doono anagu wixii tabartayna waa qabanayna laakiin waxa moodaa inay tabartayna baahshi ka badatay oo dad dhib badan ay soo gaarayo een waxaan een ku soo sameeyna assessment isbitaalada garowe iyo dadka yaalo daawo lahaana ka jirto wax laal wixii daawo aan haynay waa geynay wax laal wixii aan raashin heli karno iyo teendhooyin iyo waa qaadayna haddana waxaan rabnaa in wasaaradaha dhigayna si wasaaradda caafimaadku inay kaalinteeda soo buuxiso oo hadii ay jirto daawo iyo qalab caafimaad ay la soo gaarto waxa kalanto meesha looga baahan yahay dhaqaatiir anagu wax laal wixii hay'addu waa ogtiino mar dhaweey bilaabatay wixii dhaqaatiir ay heli karto waa geysay waxaan rabnaa marka insha Allah ta'ala hadii la helaado in la iskaashto oo umada Soomaaliyeed oo dhan ay u soo gurmato dawladaha caalamka iyo hay'adaha caalamka waxaan ka rabnaa inay nagu soo biiraan oo ay reer laas aanood oo banaanka taagan waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xashiq Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo runtii nala garab taagan inuu tacbiidiyay shaqadaana amray inaan runtii habeen iyo maalin ka shaqeyno dadka Soomaalida guud ahaan meel kasta ku dhibaato yihiin qaasatan runtii degmada Maascaanood oo runtii dagaalo iyo rafaad uu ka socdo annagu waa dadaalaynaa ka hay'adda maaraynta musiibada ahaan waxaana leenahay mudane madaxweyne mudane ra'iisul wasaare shaqadii aan noo dirteen waan ku hawljirnay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade ayaa u mahadceliyay madaxda dalka ugu sareysa iyo hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad baan gudoomiye kuugu mahadcelinaynaa adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynaha si fiican si gobolnimo leh ayaa arrinka uga jawaabteen waana idinka mahadcelinaynaa waxa dadkan u badan ee saakiyimi haween baa ka buux haween bay u badan yihiin ku dhaawacmay madaafiic madaxweynaha iyo wasaaraha iyo xukuumadiisa iyo hay'adanba iyo dhammaan golayaasha dowladda waxa ugu mahadcelinaynaa go'aamada laga qaatay inta in looga sii dhawaado ayuu baahan tahay aad iyo aad baan mahadsantiin hay'adana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqaynaa tan iyo markii dagaalada laascaanood ka bilowdeen waxay hay'adda maaraynta gurmad ballaaran ay u fidisay walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada dagaaladaasi ka soo gaareen iyadoo inta badan dadkii qabay dhaawacyada halista ah ay Muqdisho soo gaarsiisay Yunus Duran Cali.